مش الرحمة دحولني حسب كمعارك عبد الرحمن محمد عبد الله عرو. أي تقدر كوي إلا ما قال ده رجيسك وبغدي. قبل العيد كسوال لا نقول دواعين مظهر الدوام كدعي. ما قال مزحل قبل كسوال لا صناد. وحنو عرو حكومة موسبي. هي مدوكرين تكفر دوقدري. إن الشعب كواجيك تتحبط يحوق. <applause> waxaan maanta ku booqday dhakhtarka manhal ee caasimadda hargeysa roodo cabdikariin aadan warsame oo ka mid ah shacabkii ku waxyeeloobay ee ay dhaawacyadu kasoo gaadheen dibadbaxyadii salmigaha ee dhowaan ka dhacay magaalada laasxaanood waalidka roodo aan la kulmay waxay nooga warbixiyeen dhibta soo gaadhay inanta waxaan ilaahay uga baryayaa inuu u boogadhay oo dhaawaca iyada iyo inta kale eey ku waxyeelowday inta dhimatayna ilaahay u naxariisto mar walba xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday waxaan uga digaynaa inay shacabka dareenkooda muujinayo aan xoog iyo xabad lagala hor iman sidaasina wuxuu musharax xirka ku sheegay qoraalu ku baahiyey barta uu ku leeyahay facebooka rowda <laughs> ayaa ah gabadh dhallinyaraa oo rasaastu kaga dhacda lugta taasi oo dhaawacii ka soo gaadhay lugta uu sababay in qayb ka mida lugteeda la jaro xaaladda magaalada laascanood ayaana ilaa hadda aan loo helin xal lagu xalliyo waxaana toddobaadyadii ugu dambeeye ku sugnaa laascanood tiro wasiirra oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha somalilan maxamed kaayin axmed halka dhinaca kalena ay ku sugan yihiin garaadadii ugu badnaa ee beesha dhulbahantay kuwaas oo iclaamiyey shir ay kaa tashanayaan aayo hoogaa waxaana toddobaadkan ku biiray mas-uuliyiinta ku sugan magaalada laasaanood gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan abduusaaqh khaliif oo kasoo jeeda gobolka sool